Dawladda Ethiopia waxaa sanadihii u dambeeyay ba saaraa culaysyo kala duwan oo gudaha iyo dibadda intaba kaga imaanay xisaduna marba meel ayay soo maraysay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa lagu eedeynayay in siyaasad xumadiisa ay arrimahaasi yihiin halka dadka qaar oo siyaasadda indheendheeyana ay sheegayeen in ra'iisul wasaaraha la doonayo in gacanta lagu dhigo ra'iisul wasaaruhuna uu arintaas iyada diidan yahay culaysyada waddanka gudihiisa ka jira iyo waliba kuwa dibadda way soo tarayeen sanadihii ugu dambeeyay waxaana culayska ugu badan ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed xilligan saaran markii dhinaca dibadda la fiiriyo uu yahay midka biyo xireenka weyn ee dawladda Ethiopia ay ka dhisay soo gobolka Bishaangul Gumus kaasi oo ay ka dhasheen xisada kala duwan oo kala dhaxeeya wadamada Sudan iyo Masar oo Ethiopia ay markii hore isku fiicnaayeen marka si guud loo fiiriyo 10kii sano ee la soo dhaafay xisada biyo xireenkan ayaa ahayd mid marxalada kala duwan soo maraysay waxana mar walba laga gaarayay heshiisyo hordhac laakiin sanadkii ugu dambeeyay aakhirkiisa waa 2020kii ilaa iyo sanadkan ayaa dhammaan kulamadii kala duwanaa ee arrimahaasi la xiriiray lagu kala kacay waxaadna moodaa in arintaasi ay culays weyn keentay mar walba culayska diblomaasiyadeed ee siyaasadeed ee la xiriira arrimahan waxay dawladda Ethiopia ku damin jirtay wadahadallo ayaa socda kuwaasi oo midowga Afrika ay garwadeenka ugu weyn ka ahaayeen hay'adaha caalamiguna ay qayb ka ahaayeen waxa kale oo qayb ka ahayd dawladda Mareykanka oo iyaduna arrimahaasi si weyn ugu dhax jirtay kadib kulanka dhacay Washington oo dawladda Mareykanka Ethiopia Masar iyo Sudan ay yeesheen ayay arrimahaasi gabi ahaanba ku fashilmeen waxana wixii halkaas ka dambeeyay oo khilaaf soo kala dhex galay dawladda Mareykanka iyo dawladda Ethiopia dawladda Ethiopia waxa ay dawladda Mareykanka ku eedeynaysay in faragelin gooni ah ay waddankeeda ku hayso taasina ayna marnaba iyada u cuntamin ugana eexatay wadamadii kale ee ka soo horjeeday aqabada kale ee soo wajahday dawladda Ethiopia ayaa waxay ahayd in Suudaan uu ka tagay ninkii masuulka ka ahaa muddo 30 sano ee Umar Hassan al-Bashir ayna nidaamka Suudaan si weyn isu bedelay yimaadeena madax si toos ah uga amar qaata hadalladooda iyo waliba galaangalkooduna ay ku xiran yihiin dawladaha reer galbeedka waliba doonaya in waxyaabihii dawladda Suudaan lagu eedeyn jiray iyo cunaqabataynadiisa raa dhammaan laga dulqaado waddankoodana wadamada kale ee caalamka xiriirka tooska la leh wadamadaasi uu ka mid noqdo si arrimahaasi ay ugu hirgalaan ayaa waxa ay la sheegayaa in ay si toos ah u raali gelinayaan dawladda Mareykanka danaheedana ay u filinayaan waxana taa adiladeeda ka mid ah in Israa'iil oo Suudaan ay aad isu nicbaayeen ay hadda ogolaadeen in xiriir caalami ah ay la yeeshaan arintaasi oo wadamada Islaamka iyo Falastiiniyiintu ba si weyn uga soo horjeedsadeen wadamada Carabta mudooyinkii u dambeeyay ba xiriir kala duwan ayay la soo yeelanayeen markii laga reebo Masar oo iyadoo calaqad wanaagsan horeba u lahayd Israa'iil dawladda Ethiopia arrimahaasi waxa ay ku noqdeen caqabado kala duwan oo soo kordhaya mar walba Suudaan waxa ay iyadoo arrimahaas iyaga dardargelinaysa raaliyashii Mareykanka ee dawladda Ethiopia ay diideenna ka duuleysa ay sameysay talaabo qaadiye kala duwan oo xuduudaha labadaas dal ka dhaxayso heshiisyo kala duwan laga gaaray 2018kii kadib muran sanado badan soo taagna ay sheegteen qaar ka mid ah dhulka Ethiopia arrimahaasina waxa ay dabka ku sii shideen xisadii ka dhaxaysay wadamadan talaabaqaadka iyo waliba gacanka hadalka ay Suudaan sameysay ayaana loo arkaa in ay tahay mid ay ku raali gelinayso waddanka Mareykanka oo Ethiopia ay ka soo horjeedsatay muddadii xilligaasi ka dambeysayna doonaya in uu ka dhaliyo xasarado kala duwan gudaha waddanka Ethiopia dalalka Masar iyo Suudaan ayaa iyaguna arrimahoodu sanadihii u dambeeyay ayaan kuwa isku shushubasha maadaama dawladda Ethiopia oo ka soo wada horjeedaan biyo xireenka wabiga Nile ay iska kaashan karaan laakiin Abiy Ahmed ayaa kaarto adag u isticmaalay kadib markii uu Eritrea soo gacan gashaday arintaasina culays badan oo Abiy Ahmed ku iman lahaa ay ka dajisay
دولدها السودان إيا مصر أيا سمينة يي دولة تسيه كلا دوان سنده قدن بيه أما بيليه قدن بيه دينا عاصر دونك ملتاريق أيا وليبا إسكاشيه كلا دوان وإشاقان إيا لنيان إماراتك عربتا وابي أحمد ودمدي وغور هي وتقيه بلدها دهب كالغسو سيينة ها أيا إساقنا وحاو دولة تسيه لسمي سودان أرنتاسي أو إياد اللفتادو وليس وين كوا دولة إثيوبيا wadamada arabta ee iskaashanaya iyo dalalka masar iyo suudaan oo sheegay in ay marnaba ka tanaasuli doonin in biyo xireenka wabiga nil dawladda ethiopia sida ay rabto inta ay ka soo dagayso in iyaguna ay arintaas ka tanaasulaan qaar kamida dulka ethiopiana ay ba hadda sheeganeyso dawladda suudaan ayaa waxad mooda in oo arrimaha culayska siyaasadeed ku sii badinayo dawladda Ethiopia oo dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ay u arki jireen in ay tahay wadamada qaaradda Afrika ee wadamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka ugu jecel yahay ayaa hadda waxa ay wajahaysaa culays diblomaasiyadeed oo aad u weyn ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa si xasaradahaasi loo joojiyo waxa uu xilka ka qaaday wasiirkiisa arrimaha dibadda laakiin wasiirka oo hadda u magacaabay aan ra'iisul wasaare ku xigeenkiisa dhameeke mekanon oo bilihii u dambeeyay ayaa waxba ka soo hoyin waayay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda oo loo baahnaa xilligan in dawladda Ethiopia ay faragelinta ugu badan iyo qorshayaasheeda ay ku bixiso arrimahaasi si wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee gudaha iyo dibadda ka haysta wadamadan ayaa sameyn kara in wadamada dibadda ay Ethiopia u culaadiyaan kuna diraan iyo sidoo kale in jabhada ka soo horjeeda wadanka Ethiopia ay sameeyaan taasina ay dhibaatooyin kala duwan ku tahay waxa horey u soo baxay warar sheegaya in xisada gudaha wadanka Ethiopia ka dhacay ay gacan ku lahayeen wadamadan laakiin wadamadan ayaa gabi ahaanba eedeymahaasi iyaga iska fogaayay ururada ay taageeri karaan ayaa waxa kamid ah ururka OLF oo deegaanada Oromiya xoog ku lahaa mudooyinkii u dambeeyayba tigreega oo iyaguna dagaal kula jira dawladda Ethiopia iyo qaar kamid ah amxarada oo laga yaabo inay ka fikir duwan yihiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo isagu dhinaca amxarada si weyn ugu janjeera mas'uuliyadda kala duwan iyo jagooyin aad muhiim u ah xukuumadiisana ka siiyay oo kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeenka wadanka Ethiopia ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa waxyaabaha la isweydiinayo waxay tahay adeegisan badan in wadamada reer galbeedku ay u arkaan ninkani in uu yahay nin islaama ayna tahay waxyaabaha sida weyn wax loogu adkeynayo in la ogaado bal horta Abiy Ahmed dhinaca uu ka jiro maadaama wadamadani aysan ilaa iyo hadda haynin dhinaca uu Abiy Ahmed ka jiro marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo guud ahaan qaabka uu hoggaaminayo wadankiisa waxa kale oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed dhibaato u keenay doorashadii uu dib u dhigay oo ilaa iyo hadda lafteeda aan loogeyn waqtiga rasmiga ah ee kama dambaysta ee qabsoomi doonta doorashadaasi waxa kale oo caqabadaha ra'iisul wasaare Abiy Ahmed haysta ah gacan ka hadalkii uu ku qaaday deegaanka Tigreega kaasi oo iyadana dhibaato weyn xukuumadiisa u keentay maadaama ay nimankani galaangal diblomaasiyadeed oo aad u qoto dheer wadamada reer galbeedka ay kula hayeen sidoo kale tanaasul la'aanta biyo xireenka wabiga Nil ee dawladda Ethiopia ee sida iyadu ay doonaysaa kaliya in wax loo maareeyo ayaa iyadana ah caqabad kale oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed hortaagan waxa kale oo iyadana meesha ku jirta dadka la taliyaashu ra'iisul wasaaraha oo iyaguna kula talinaya in uusan isdhiibin marnana uusan ogolaanin in uu ka tanaasulo qodobada lagala hadlayo laakiin waxa loo arkaa haddii dawladaha reer galbeedka la shaqeyn lahaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in arrimahaasi ay sahlami lahaayeen waxa soo baxay warar sheegaya in dawladda Ethiopia ay xiriirka u jari doonto iyaduna dhankeeda wadanka Mareykanka oo 120 sano xiriir wanaagsan uu ka soo dhaxeeyay laakiin afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti oo arrimahanka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in marnaba dawladda Mareykanka aysan xiriirka u jari doonin dawladaha kale ee la sheegayo inay xiriir la yeelanayaan sida Shiinaha iyo Mareykanka aan idhaahdo Shiinaha iyo Ruushkana aysan waxba ka jirin gabi ahaanba.